raajicun ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha u naxariisto shahaadada inaga dhimatay mudaharaadkii silmiga ahay maalinta dhaweyd waxaan weeye waa mid subxaanala runtii dadka horta ehelada hamanka koor wa utacsiyeynaynaa waxaan leenahay ilahay subxana wa taala sabiriga iimaan hanaga siiyo dhammaanteenba qaranko dhan bay ka geeriyoodeen keligiin kama geeriyoonin si gaara ehelnimada waa idinka tacsiyeynaynaa intaa marka kasoo gudbo waa mid subxaanala in ciidankii qaranka ee ahayd inay ilaaliyaan dadkooda qoliga iyaga loogu dhiibay iyaga la dhacaan runtii aad baan ugu xumahay waxa weeyaan laguma gaadho guul iyo wanaagtoona laguma gaadho titirnimada iyo in dadka mataqaana si arxandaraa loo laayo in qoriga iyaga lagu ilaalinayo iyaga lagu garaaco laguma mataqaana guul laguma gaadho haddii lagu gaadhi lahaa si aad baraa ku gaadhi lahaa ciidankaa ku heli lahaa runtii waa ka xunahay madaxweynaha waxaan leenahay waddadii macalinkaagaad martay madaxweyne ka soo noqo waddadaasi wadda jara weeye oo waddaan cidna lagu doogsan geyn karin wadda aan dalka iyo dadka toona u roonayn weeye dadka dib uga soo noqon lahay wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay inaad habeenkiina hanjabto subixiina dadkaaga layso waxa weeyaan waa maanta way dhacday lakiin mar dambe yay dhicin waxaan leenahay mudaharaadku soconayaa inta xuquuqda saxda ee bulshadu leedahay aan xaq u leenahay intaanu helayno mudaharaadka waa wadaynaa laakiin waxaan mar walba waxaa weeyaan ciddii iyadoo awood adeegsanaysa xooggeeda de ku kalsooneed sharciyadda waxa weye kaga kalsooni taasoo banaan baxda banaanka timaadaan leenahay waxaan leeyahay mar labaad inaa lilahi wainaa ilaihi raajicuun ilahay subxanahu wa ta'ala ha u naxariisto dadka ah waxa weeyaan gobollada kale ku dhintay iyo kuwa maanta halku maanta ku aasnayba waxa weeyaan waa in mataqaana taariikhda xusi doonto inshaa allah cid wale waxay geysato